جل مدو ما أنت وحي جوكتا مل لغو فرحو لغو نالوضو لغو تامو وقت دائرنا لسوي لنا دي بوديسكا إيه هرمركا هذا المدة يحوش على سياسة عطي واحد بضان بارنوقب صومي إن بضاننا قعانتا الوهية إلهي فضلقيس شارع وين باس عطه ودوكتهين وقعانتا الوهية مركي لقي ما دو انتي هرين وقب صوتي إيوه وقتي عن سوسة رئيس لأوغين تادي بقول نغر مايو ما أنتي مالها وين وصعدة وحاكم ده ايربورك عاصمة ده وهذا قعانتا الوهية dakadii oo si isku tashi ah dadka reer galmudug ee sharafta badan gacsada reer galmudug soo taageen sharciyi iyo heshiiskii kambani iyo dawladdu kula heshiisayna oo golaha wakiilada imaan doono dhawaan in soo gaari doono insha Allah aadna ka go'o doontaan waajibaadkiina mudane gudoomiye mudanayaal waxaan rajaynayaa inaad sharcigaasna sida uu dhaqsiyaha badan loo baaskareeyo si kambarigii iyo heshiiskii la galay oo uu meel maro oo uu shaqeeyo insha Allah meelaha dhan oo socda waxaa ka mid ah oo iyadana dhawaan insha Allah gabagabadu ku dhow xaruntii weyneed ee UN-ka ee laga hirgeliyay caasimadda waa badan yihiin runtii mashaariicda gacanta lagu hayo iyo kuwa hadda la bilaabi doono intaba waxaa ka mid ah sida guddoomiyuhu xusay dhawaan in la dhismihii uu bilaaban doono ama haddaba uu bilow yahay xaruntii baarlamaanka oo u dhisan si standard caalami ah waqabta guud ee dawladda ayaa wax u qabsoomay dhawaan baa la soo bandhigi doonaa insha Allah taani tiriskeeda ku fogaan maayo waa horena waa loo soo bandhigay haddana waa la soo dhig bandhigi doonaa arrimaha dalka guud ahaan xaaladiisa anagu soo socotaan mudane guddoomiye mudanayaal galmudug waxay ka mid tahay madasha wadashiga qaranka ee NCC heshiiskii la gaaray waa dawladda galmudug ku socotaa waxaan ku faraxsanahay baarlamaanka dawladda galmudug inuu ahaa baarlamaankii ugu horeeyay ee ansixiyay heshiiskii siyaasadeed ee madasha wadashiga qaranka ay gaartay